wasiirka cadaaladda Soomaaliland Salamaan Warsame Guuleed, wasiirka xilka qorayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaj Aadan Cilmi oo safar shaqo ku jooga gobolka Sare ayaa kulmeer ku tagay garoonka kubadda cagta ee xukuumadda Soomaaliland ka hirgelinaysa magaalada Caynaba, kaasoo qaybtii ugu horeysa ay dhammaatay. Waxaana ugu horeyn baalkaasi wasiirada uga warbixiyey garoonkani ee marxaladii kala duwanaa uu soo maray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abuukar Shida Cali. Waa farxad noo ah inaanu maanta taagan nahay garoonkii kubadda cagta oo kubadda cagta unayaanu odhanay ilaa basketka ilaa orodada ee gobolka Saraar oo ah mashaariicda ugu waaweyn ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mashaariicda ugu waaweyn ee gobolada Bari laga wado garoonkani wuxuu noqon taariikhdiisii hore xukuumadda xisbiga kulmiye unbaa horta ku suntan. Dowladdii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shiilan iyo xisbiga kulmiye ayaa dhagax dhigtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mar kale ayuu fagaaraha uga ballan qaaday ee Muuse Biixi Cabdibergi ololaha dhalinyarada gobolka uga ballan qaaday, isagoo madaxweynaha markuu soo noqdayna wuxuu mar kale dhalinyarada u sheegay inay ballantii uu fulin doono oo weliba uu sido roogii iyo garoonka inuu isku raacin doono. Madaxweynuhu isagoo taa ka duulayana isla markii uu noqdayba wuu fuliyey ballanqaadkii. Wasiirka maaliyaddu uu qoray waraaq in garoonka Caynaba dhaqso loo dhiso, tii baana ku bilaabmay. Maanta feyskii koowaad ayaynu taagan nahay oo ka kooban geydkaas, qolaalkii ciyaartoyda iyo v a b-dii iyo musquulihii dhammaantii qaybtaa hore way dhammaatay. Waxaa maanta la sugaya oo feyskii labaad ah inaynu suraacino taarabuunkii iyo roogii. Horta maanta waa aragnay waa garoonkii gobollada Bari ugu weynaa weyaan waxaan leeyahay garoonkani Soomaaliland ba kuma yaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobol garoonka noo dhisay horta markaa ugu hambalyeyna waa ballanqaadkiisii, dhammaystirkiina waxaa laga rabaa wasiirkii maaliyadda inuu dhammaystiro oo ballanqaadkii madaxweynuhu gobolka Sare u ballan qaaday ee uu warqadda ugu qoray inuu ka dhammeeyo dhammaystiro bisha 20-aad yaynu u gaadhin. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaj Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliland Salamaan Warsame Guuleed. Waxaana ay ku dheeraadeen ahamiyadda uu garoonkani u leeyahay dhalinyarada gobolka Saraar. Waa mashruuc ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee laga suurtageliyey gobolka Saraar, khaas ahaan caasimadda magaalada Caynaba, oo runtii haddii ay tahay mashruucii bangiga oo la dhisayey, mashruucii biyaha, mashruucii maxaa dhahay garoonka, waa mashaariic aad iyo aad u waaweyn oo runtii maaliyad fara badan ay ku baxayso. Waana kuwii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii uu ballan qaaday. Ballantoodiina waxa weeye saddexduba way socdaan. Waxa aynu u sii xoojinaynaa dhalinyarada aadka iyo aad u farax badan ee 7 degmo ee gobolkan uu ka kooban yahay dhammaantoodba waxay hilaadiyaan halkan inay isugu yimaadaan ciyaaraha oo halkan ku wada ciyaaraan koobka ay ku wada helaan. Midda labaad, maadaama Caynaba ay Soomaaliland tahay xuduntii kala baraysay, mustaqbalka waxay noqon doontaa cayaaraha qaranka ee bari iyo galbeedba in laysugu yimaado oo bartanka lagu qabto. Waxaan uga mahad celinaynaa halkuu maanta marayo. Waxaynu u sheegaynaa inuu maxaa dhahay u baahan yahay dhammaystirkii feyskii labaad haddii ilaahay ka dhigo sida ugu suurtagalsan ee ugu dhaqsaha badan insha allahu inuu yahay. Waxa weeyaan waa taarabuunkii iyo roogii. Waxaa maanta inoo farxada inaynu dhex taagannahay garoonkii cusbaa ee muxuu ahaa gobolka Saraar, degmada magaalamaha degmada Caynabo, oo sidaa isuduwaha iyo sheegeen gudoomiyaha ku-xigeenka gobolkuba faysku qaybtiisii hore dhammaatay. Sida aynu warbixinta ku hayno, garoonka laba howlaha guud iyo guddiga qandaraasadu iyo wasaaradda ciyaaruhu markay isla eegeen waxay isla garteen inuu garoonku laba fays noqdo. Fayska hore oo ah kan maanta dhisan, waxaan u maleynayaa qaybta labaadna inay ahayd in la dhiso gidaaradii wareegii dee lagu fadhiisan lahaa tribuunkii iyo roogii. Waxaynu maanta markhaati ka nahay inuu qaybtii hore ay dhan tahay, waxa iminka loo jahaysanayana ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa qaybta labaad. Waxaanu ka laba rajaynaynaa inaan wasaaradda ciyaaraha iyo guddiga qandaraasyada iyo wasaaradda howlaha guud oo markii horeba ka kulmay inay haddeerna arrintan isugu iman doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Salamaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.